calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniin ah xudub xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah iyo fashil farmaajo oo hubkii xoogga dalka federaalka Soomaaliya toos ugu wareejiyay beeshiisa isla markaasina ku daabulaya gobolkaasi gedo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wada weli in uu hubkii iyo rasaastii u daabulo gobolka gedo hubkaas oo loogu talagalay in cadowga shabaab loogu xureeyo gobollada dhan ee soomaaliya isla markaasina beeshiisa ayuu halkaasi hubkaasi gacanta u geliyey ujeedka farmaajo ayaa ah in marka uu xilka ka dego ay beeshiisa sii wado dagaalka ay kula jirto maamulka jubbaland axmed madoobe si aan loo helin xasilooni siyaasadeed taasoo ay ka faa'iidaysan doonto kooxda shabaab oo la sheegay in ay gacan saar la leeyihiin maamulka farmaajo maadaama fahad yaasiin iyo ururka al-shabaab gacan saar xooggan ay leeyihiin sir laga helay sargaal u dhasha beesha mareexan oo ka tirsan xoogga dalka soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha farmaajo uu saldhig u yahay sida beesha mareexan uu la wareegi lahaayeen jubbaland isla markaasina ay hoos u dhigi lahaayeen saamaynta beesha ogaadeen oo ku dhex leedahay jubbaland isla markaasina beesha farmaajo ayaa ah in talada jubbaland ay mar uun gacanta u gasho hubka lagu daadguraynayo gobolka gedo ayaa loogaga leeyahay markii soomaaliya la doorto madaxweyne cusub in hubkaasi u gacan galaan beesha mareexan ciidamadii xoogga halkaasi ku sugnaa diyaarado laga soo saaro gobolka gedo ayagoo hubkii laga reebay isla markaasina sidaasi beesha mareexan hubka gacanta ugu dhigaan qorshe maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ah inuu si weyn u hubeynayo beeshiisa isla markaasina uu magaca ummadda soomaaliyeed hubkii uu ku soo qaaday u gacan gelinaya saraakiisha ku abtirsada beeshiisa diiwaan sax ah ma marin noocyada hubka ee laga dejiyey gobolka gedo marka laga reebo rasaas lagu qaaday magaca xoogga dalka soomaaliya halkaasi la geeyey ciidamada eritreya tababarka ugu maqan saddex meelood laba meel waa beesha uu ka dhashay farmaajo waxaana ugu talagalay inuu kismaayo ugala wareego markii madaxweyne cusub la doorto si halkaasi madaxweyne jubbaland ugu noqdo beeshiisa sirtan ayaa ah mid dadka soomaaliyeed aanan horay ula socon balse u haystay in farmaajo keliya uu ka shaqaynayo dantiisa siyaasadeed oo ah siduu mar kale madaxweyne ku noqon lahaa balse arrintan ayaa daaha ka rogtay in ay arrintan daaran tahay qabiil oo qabiil si gaare loogu hubeynayo isla markaasina danta ugu weyn ay tahay farmaajo in qabiilkiisa uu jubbaland maamulo isla markaasina gobolkaasi gedo ay noqoto mid mareexan oo keliya uu ka taliyo dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo gurigiisa ugu tagay imaamka kana raalli geliyay dhacdadii maalin dhoweyd lagu xabadeeyey ra-iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen Roble ayaa booqday hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay imaamka muddulood imaam maxamed yuusuf oo darraad lagu rasaasayo magaalada muqdisho Roble ayaa ugu horrayntii raalli gelin ka siiyey imaamka muddulood falkii ay kula kaceen ciidamo ka tirsan kuwa soomaaliya xilli uu marayay xabsiga dhexe hortiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay falkaasi isla markaasina uu ka xaal marinayo isagoona xusay in laga daba tagi doono oo uu aad ugu murugoonayo xabadihii lagu rasaaseeyey maanta halkan waxa u imid mas-uul ahaan in aan idinla wadaago wixii dhacay oo ah wax xun oo aad looga tiiraanyoodo waana ka tacsiyeynayaa imaamkayga ayuu yidhi Roble waxa uu intaasi ku sii daray imaamka waxaa ku dhacay keliya asiga kuma dhicin ee aniga waa igu dhacay sababtoo ah imaamka wiilkiisa ahay waa imatalaa imaamka in aad taas ogaataan waaye cid iga xigtaane ma jirto oo waxa ahay garabkiisa sidoo kale waxa uu caafimaad Ilaahay ugu baryay odayaashii la socday ee wax ka soo gaareen rasaastii lagu furay imaamka muddulood xilli ay ka soo laabteen gogosha tacsida jeneraal maxamed nuur galaal booqashada Roble ayaa imaaneysa xilli ay guriga imaamka tageen musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna garab istaag u muujiyey imaamka muddulood waxayna u muuqataa mid oo tallaabadaasi ugu jawaabayo Roble dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 91 ruux oo ku sugan muqdisho iyo puntland isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19 tirada 24 kiisaa ugu dambeysay laga baaray cudurka caabuqa 19 guud ahaan waa 91 qofood gobolka banaadir ayaa ah 85 qofood puntland oo 6 qofood ahay ragga waa 56 dumarkana waa 35 qofood waxaa caafimaaday ayaa yiri 6 qofood waxaana dhimatay 4 qofood sida warbixinta lagu sheegay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo isla markaasina ku baaqay in bannaanbax weyn la isugu yimaado maadaama Farmaajo uu ixtiraami waayay dalkiina god dheer oo geliyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hoggaanka muddo-xileedkooda uu dhammaaday ee dowladda federaalka ay ku fashilantay inay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ahi. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Farmaajo uusan xilligaani xalka qayb ka ahayn, hase yeeshee uu qayb ka yahay mushkiladda dalka ka jirta maadaama wax walba oo dalka ka jira uu Farmaajo dusha saaranayo. Waxa uu sheegay in Maxamed Cabdillaahi Farmaajo muddo 4 sano ahi uu dalka maamulayay, sidoo kalena aysan jirin cid hays satay xilkiisa, balse markii uu dhammaaday muddo-xileedkiisa aysan kaan aqbalaynin in uu sii joogo sifo sharci darro ah uu ku joogo filla Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday uusan doonaynin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahay. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli midowga musharaxiinta uu ka mid yahay ay ku dhawaaqeen bannaanbaxyo loogu soo horjeedo Farmaajo, kaas oo ay iclaamiyeen in uu dhaco 19-ka bishaani oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Qof walba Soomaali ama kula saxsan tahay isgooyska debka in la xiro ammaan darro loo xiro isla markaasina maanta uu geeyo ciidamo gobolka Gedo arrintaasi sax miyaa? Taasi waxaan leenahay, ayuu yiri. Gobolka Gedo ciidamo badan ayuu ku daabulayaa isla markaasina isgoys ka mid ah isgoyska Muqdishona waxaa loo xiray amni darro. Taasi cadaalad miyaa? Ayuu yiri. Soomaalida ayaan weydiinayaa arrintaasi, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Xasan Sheekh ayaa u muuqdo mid loogu diyaar garoobayo in madaxweyne Farmaajo dagaal lagu qaado isla markaasina dalka haddii uu galo dagaal sokeeye filla Soomaali laga xoreeyo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga wixii dhici doono maalinta Jimcaha ah. Dhinaca kale, magacyada xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u matalaya shirka oo la shaaciyey ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhaweyd magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii u furmi lahaa shirka uu horey u iclaamiyey madaxweynaha uu waqtigiisa ka dhammaaday Farmaajo, kaas oo ku muddaysnaa maalinta biri ah ee ku beegan 15-ka Febraayo. Guddiga farsamo ee uu magacaabay Roble ayaa waxay ka kala yimaadeen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilka sii haya. Guddiga farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan, kaas oo lagu dhammaystirayo wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka dowlada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Guddiga cusub ayaa waxaa ka qayb ah guddiga ay soo gudbiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn uga soo horjeedo goobta loo asteeyay shirkaasi, waxaana ugu tun weyn xubnaha maamuladaas ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay warbaahinta baahisay xog la xiriirta warqad uu maamulada dalka u diray Roble, taasi oo maamulada loogu sheegay in ugu dambeyn 13-ka bisha oo xalay ku ekeed ay soo dirsadaan min 2 qof oo ah guddi farsamo oo ka soo shaqeeya xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin koox xildhibaan Saalax Axmed Jimcaale, wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, 2 xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, 3 Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, 4 Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, 5 Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, 6 Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, 7 Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, 8 Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug, 9 Axmed Madoobe Nuuno, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 10 Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 11 Maxamed Cali Caadli, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, 12 Caasho Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, 13 Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, 14 Xiirey Axmed Roble, xoghayaha gobolka Banaadir. Intaasi ayaa ka qayb galaya guddiga lasoo magacaabay, isla markaasina waxay ku shirayaan baydhabo sida wararku ay sheegayaan. Shaqada guddigan ayaa ah in ay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho, kuwaasoo ku aadan qodobada muranka dhaliyey ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha ayuu qorshuhu yahay in 14-ka bishaani oo ku beegan maanta oo xad ahay ay ku kulmaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
علن سيدا ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوب تاي ما سنيد.